أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك في دنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدانوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود داو ورك يقدم بي وفي دنمي جمعاء خضب حساسي أي نوصو صعود فضلاً نلاتشوك ور علوس حق حساسي الرئيس الوزارة حيل قارسين تم محمد حسين روبلي أو حيل كاقاد ننكي ومدى صوماليا لونت أقلي كولان جيز من ريحان إسلام مركاسيني أدير أوي هاي فرماجو kulan jiis marreexan oo ah agaasimaha shaqaalaha hay'adda nisa awood badanna ku leh nisa ayaa gabi ahaanba xilkii laga qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa goor dhaweeyd xilalkii ka qaaday agaasimaha shaqaalaha hay'adda nisa iyo taliyaha nabad sugidda ee garoonka aadan cadde isla markaasina awood xooggan ku lahay afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta maxamed ibraahim macallim ayaa sheegay in cabdullaahi kulan jiis marreexan iyo cabdiwahaab sheekh cali xilkii looga qaaday kadib markii ay ka hor imaadeen amarkii ra'iisul wasaaraha ee dhigayay in qofna lagu celin karin garoonka aadan cadde isla markaasina shalay uu digniin culus soo saaray roble isla saakayna amarkii ayay jibiyeen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble oo xaniinye iska raadiyey asaga oo ka jawaabaya muwaadiniin soomaaliyeed oo si sharci darro ah maanta looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka aadan cadde waxa uu xilka ka qaaday cabdullaahi kulan jiis marreexan agaasimaha shaqaalaha hay'adda nisa uu adeer u yahay madaxweynaha macangaga ah ee farmaajo iyo cabdiwahaab sheekh cali taliyihii nabad sugidda ee garoonka aadan cadde ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda macallimo isla markaasina raggaasi ayaa awood xooggan dadku u adeegsan jiray midna garoonka aadan cadde ayuu waxa uu ku haystay xaaraan qofka waa u eryayaa waa u xirayaa qofna ma duulaya ayuu leeyahay waa ninkii celiyey madaxdii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed kulan jiis marreexaane waa ninkii dadka eber ka dhigay isla markaasina qof kasta dilaya sidoo kale waxa uu afhayeenka sii xoojiyey in marnaba loo dulqaadan karin in qof muwaadin ahay laga celiyo garoomada dalka xilli la filayo in dalka ka qabsoonto doorashooyinka lagu heshiiyey 27-dii mey xilka qaadista uu goor dhaweed sameeyey ra'iisul wasaaraha ayaa daba socota dhacdo saaka garoonka muqdisho loogu xanibay guddoomiyihii hore ee gobolka gedo cismaan nuur xaaji macalimo cismaan xaaji oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay markii afaraad ee laga celiyey garoonka isla markaasina la ishortaagayo inuu u safro garbahaaray taasi oo uu sheegay inay ka dambeeyaan farmaajo iyo cabdullaahi kulan jiis marreexan si kastaba ha ahaatee roble ayaa xaniinye iska raadiyey kulan jiis marreexan oo 4 sano lasoo dhaafay shacabka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dhuunta u galay ayuu xilka ka qaaday dhinaca kale ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u sheegay in madaxweynaha wakhti uu ka dhacayay farmaajo uu guddi u saaray khilaaf culus oo u dhexeeya guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda khilaafkaasi oo curyaamiyey dhammaan shaqooyinka gobolka banaadir xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in guddi ka kooban wasiiro la taliyaal madaxweyne iyo hanti dhowrka qaranka loo saaray in ay dhexdhexaadiyaan labadan mas-uul si loo sii socodsiiyo shaqada dowladda hoose oo wajahaysa culays aad u fara badan wararkaan helayno ayaa sheegaya in bilooyinkii lasoo dhaafay aan wax lacag ahi laga soo bixin akoonada gobolka waxaana diiday in uu saxiixo guddoomiyaha maaliyadda arrintaasi oo sababtay in shaqaalaha qaar aysan mushaar qaadan muddo bilooyin ah iyo in ay istaagto shaqadii gobolka banaadir guddiga uu magacaabay madaxweynaha wakhti uu ka dhacay farmaajo ayaa la filayaa in ay sameeyaan qodobo lagu maamulo maaliyadda gobolka iyo jawi wada shaqayn dhex marta guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda caana boore dowladda hoose ee xamar ayaa wajahaysa mid ka mid ah marxaladihii ugu darnaa sannado kadib waxaana la sheegay in ay ugu wacan tahay maamul xumo iyo khilaaf ku dhex raagay mas-uuliyiinta gobolka banaadir isla markaasina musuq maasuq xooggan ayay isku hayaan dhexdooda dhinaca kale saraakiisha dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa daraaweysta ee hoggaaminaya weerarkii saakay lagu qaaday goob ay isku urursanayeen al-shabaab ayaa sheegay in ay la wareegeen goobihii saakay ay duqeeyeen diyaaradaha maraykanka isla markaasina hub aad u fara badan ayay ka soo furteen goobta dagaalka uu ka dhacay oo gantaallo dhowr ahi ay ku dhufteen diyaaradaha maraykanka ayaa saraakiishu waxay ku soo warramayaan in ay ugu yaraan 60 ka mid ahi shabaab ay ku dhinteen weerarkii iyo duqayntii wada socday iyadoo qaarkii ka haray kooxdaasi ay u firxadeen baadiyaha ku dhow deegaanadaasi halkaasoo ciidamada huwanta iyo dadka deegaanku ay ku raad joogaan isla markaasina ay ugaarsanayaan maamulka galmudug ayaa sidoo kale soo bandhigay hub ay sheegeen in ay ka furteen kooxda argagixisada al-shabaab fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya xildhibaan mahadsalaad oo ku dhawaaqay in la dilay gabadhii ka tirsaneed hay'adda nisa een muddo la waysanay waxa uu yidhi fahad yaasin iyo kulan jiis marreexan ayaa gebi ahaanba dilay gabadhii in muddo ahi la waysanay xildhibaan mahadsalaad oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay kiiskii ikraan tahaliil
او لوي ميل اي جان اي عرب لكتيس لمركاسين الله هايستي هايد دانيسا او مدحك يهي فهد ياسين او لغو تيريا انو كتيرسن يهي اوركال شباب مهد سلاة او حوكتاني وين فشلي اي ايافي لصوماليا سوين او نحضي حوكتان ايو وحوكو باهي برتيس اقارك فيسبوك ايا شاعك قاضي ان لدلي اكران اسلام مركاسين اقارجين تيدا اي قرشيين سدح دا مسول اي اغو سرعيسا هاي ادن نبسو قد داسي داو هادل كوديقاي qorshaha qaarijinta ekraan tahaliil waxaa soo maleegay Fahad Yasiin iyo kulan jiis mareexan fulintiisa waxaa uu xil saarnaa Yasiin Farey ayuu yiri xilibaan mahad salaad Yasiin Farey ayaa ah taliyaha nisa ee xeebta gobolka Banaadir fadeexad culus ayaa soo wajahday hay'adda nisa sidoo kale wuxuu tilmaamay in shir qolka loo maleegay ekraan lagu bixiyay boqolaal kun oo dollar iyo balan qaadiyo si ugu dambeyn dib loogu soo celiyo dalka waxaana kadib uu sheegay in marka ay timid Muqdisho la xadiday dhammaan dhaqaaqyadeeda xog rasmi ah oo aan ka helay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda in muddo ahna aan daba socday xaqiijinteeda waxay sheegaysaa in mar hore la dejiyay qorshaha lagu qaarijinayo ekraan tahaliil ekraan oo dalka ka maqneed markii shir qolka loo maleegay ayaa lagu qarash gareeyay boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka dib loogu soo celiyo loona qaarijiyo ayaa warbixinta uu ku yiri xilibaan mahad salaad waxaa kaloo intaasi raaciyay wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ekraan ay wada hadleen ka hor inta uusan go'in xiriirkeeda dhinaca kale xilibaan mahad salaad ayaa hoosta ka xariiqay in uu fashilmay qorsho kale oo ay diyaariyeen hoggaanka nisa isla markaasina la doonayay in al-shabaab ku sheegtaan dilka ekraan balse ay ka biyo diideen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi oo qaraabo dhow ay yihiin ekraan sida uu ku xusay warbixinta uu shaaciyay xilibaan mahad salaad qorshahan qaarijinta ekraan oo markii hore la rabay in la qariyo ayaa markii qoyskeeda qayladhaantu ka soo yeertay Fahad Yasiin isku dayay in uu al-shabaab lacag ku siiyo si ay u sheegtaan dilka ekraan tahaliil laakiin waa guul daraysteen isku daygaasi kadib markii ay soo farageliyeen sida la sheegay saraakiil sarsare oo al-shabaab ka tirsan qaraabo dhowna ay yihiin ekraan mahad salaad ayaa sidoo kale bannaan ka soo dhigay sababta loo beegsaday ekraan wuxuuna ku sheegay laba arrimood oo xasaasi ah oo ah inay macluumaad ka haysay sida loo qorsheeyay dilkii injineer yariisow iyo arrimo kale oo ay ku lug leeyihiin hoggaanka sare ee nisa ugu dambeyntii wuxuu kula taliyey ehelada ekraan tahaliil inay qabsadaan qareeno dabagal iyo baaritaan ku sameeya shirqoolka gabadhooda si loogu gungaaro ayuu yidhi ehelada ekraan ayaan kula talinayaa inay qabsadaan qareemo waaweyn ayuu yidhi isla markaasina xogtan uu bannaanka soo dhigay ayaa iminka filla soomaali gilgishay si kastaba ha ahaatee gabadhii in muddo ah u afduubneed nisa ayaa iminka waxa uu sheegay mahad salaad in gebi ahaanba gabadhii la khaarijiyey dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa kulan ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku saabsan arrimaha doorashada kuraasta gobollada waqooyi xafiiskiisa kula yeeshay guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane cabdixaashi cabdullaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar ra-iisul wasaare rooble oo kulan folka folaha isugu keenay muddo dheer kadib cabdixaashi iyo mahdi guuleed wada tashiyo iyo gorfayn kadib waxaa la isla gartay in guddoomiye cabdixaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka muddo kooban xal uga soo gaaraan kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashooyinka si ay u qabsoonto doorashada xubnaha labada aqal ee gobollada waqooyi khilaafka doorashada meelaha ugu waaweyn ee la isku hayo waxaa ka mid ah arrinta kuraasta gobollada waqooyi oo heer kala duwan soo martay dhinaca kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca Erland Simon oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho kulanka ayaa waxaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dowladood iyo joogteynta taageerada midooda yurub ee Ireland xubinta ka tahay arrimaha doorashooyinka taageerada amniga iyo taageerada aragtida soomaaliya ee ku aadan dib u eegista ciidanka AMISOM dib u eegista xayiraadda hubka ee muddada dheer saaran soomaaliya maadaama ay xubin ka yihiin golaha amniga ee qaramada midoobay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo dowladda iiraan ugu mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada soomaaliya ayaa sheegay in soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka ku qotoma iskaashi wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca Erland Simon oo ka mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarneed ayaa bogaadiyey horumarka ay dowladdu ka gaartay arrimaha doorashooyinka amniga iyo hannaanka dowlad dhiska soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.